بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكو سو ناخذ هناك سنة صحابتي دقالقة وولا شينا سميرة بيوتي عندي واي وحاني ودرجينا انا اي وظفي عندي دمانتي مالك سادوني ذك جوكتان سودو هذا فضلا هذا نقع سبتاي شانل كسبسكرايب سارو قنبل الكفرو سيدا غور مر او ماركتي او فيديو او غوري او صحاب تقالي ان جعله كمت نغتت سو دواون كلية هاي والغو سو دوينا ما شاء الله عمتدان اد اد قروح بدان الغو سو دوينا يا مالك سادين لك جوكتين سو دوادا اصحاب تيد غالي اصحاب تيد ان جعله ما شاء الله تبارك الله اذي كان وحا اذي اذي نغم هذي عنا سيدي قروح بدان وناكسنو الى سعطان جزاك الله بألف خير اصحاب تيد اذي اذي ما سنتهين ما شاء الله تبارك الله ما انتهى لسو دواد محاني وضاها رومي in the kitchen ما انتو حيني ودا عنتو oo dhameystiran maasha Allah miiskan sida u jeedaan oo aad iyo aad loo soo qurxiyay oo wax ka maqan laheen maraq dheh ya chicken wings maraqan saa u qurux badan chicken wings ya ansalati silimins ku dhax jirto si qurux badan ay u soo bisee en bisbaasoon i social kala nooc ah ya maxay kala ni wada ani sheege ya waxay kala ni wada muufo muufo taawa ya maasha Allah waxay ni wada وحكى لني ودا رومي إن كيتشن ما شاء الله قبل ده سو حربة إن آدي عاوزين وتكتين شانل كذا وكل كعسين وقرب كسوق قبتين قعنت كسوق قبتين سو جوجسين سبسكرايب كله صار جنبلك فروتين لايك كومنت كشيرك ولنا عينا وقبل ده سو حربة إن آدي لو عاوية للسوق عين إن شاء الله بيخبو بي عصير بريس كان آدي هذا قرح بدن أمرت إنديس أورون بطاطيكا سو سيدي عفماد إلو سو بي ديزات كا يا وحكا مقال ملميز كان باستا الفورن عمنا أجيدا ما شاء الله لو سو بي أي عادي ما شاء الله تبارك الله إنت دمنا رومي إندي كيتشن إيدا نفافاهينيسو إيدا نيوذا تسيسو سيدي أوذا سو بيسي ميز كان قرح بدن عمتدان آدي قرح بدن إينا لسو قيبستي ويني تسيساس هبكي أكرينيسو one by one by need to say sa inshallah channel ka feeling the master tab bilaw gisa la damad kisa and room ila need wada to say so and habke markte u karisi cuntooyin kan quruxda badan inu gu soo dhigte e maanta channel ka azuman tahay room in the kitchen and haddana weeni waxeen la qaybsanaysa habke cuntada u wada karise and ma sha Allah sida inu gu soo qurxisi cuntada in la qaybsanaysa soo dhawaada daawashaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسود هذا رومي عند الكيتشن وولاشين روميو إن له مر لبعض سود هذا ما أنت دياردو إن لك عيسى أصحاب رومي عند الكيتشن وحن آذي نهر كاسي عرق إنجليزك وحن عسنتي ولاشين سميرة بيوت عند يويد وحن وعسنتي شنال كذا ما شاء الله تبارك الله ولاشين سميرة آد يا دمها سنتهاي جزاك الله خيره سد دك أد وقرب استاجس أمدوك عاوني سيد ما شاء الله أصحاب تبعي سميرة وحا إن الله يا البنت بنتكم والبيت بيتكم سودو وادا قعما فران إيو نيات سافيك سودو وادا ما أنت أباي أيا جنال كده نوغا عسونتي وحا نوغا قيب جيل عيا ترتنكا انتظا أنا أجيدان قروح لبادن وحا إني صدو بيهدنا لابا قيبادو كميدا برقلو سعاف مادلان أسميي iyo waxa in la qaybsanaya iyo digaag isagana aad u macaan oo oofinka ah wuxuu dhan lama soo duubi karo waa ogtiin asxaabta di wax la duubay aad u dhib badan tahay laakiin channelka insha Allah wala soo gelin doona qariiban laakiin hadda waxaan uga qayb qaadanaya laba wax oo ay tusaya waa digaaga iyo insha Allah iyo bardhada kaleejka la tago ila soo sameeya ma sha Allah bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah mar labaad ayaa in soo dhaweynaya walaalahay soo dhawaada ayaa in leeyahay halkan waxaan ku haysanaa waa digaaga baalashiisa ama garbaha digaaga marka aad ayuu u macaan yahay saraaha aad ayuu u macaan yahay markii aad noocan u karneysid digaaga noocan ah waxa karsada waxa laga kariyaa oo karsada Lubnaan qofka Lubnaan tagay ayaa yaqaana dacamkiisa ama dhadhankiisa
iyo iyo macaankiis waxaan sameeyayna in inta yar dhaadheer ee geesaha ayaan in ayaan ka jireyna oo wa intii lugta soo xigtay oo saa u soo laalaado kale ayaan ka goynayna waayo hilib laga cuno maba lahaba inta kale ayaan reebanayna waan soo jirjirana waan soo nadiifsanay qal ayaan ku soo dhaqay waan soo nadiifiyay halka waxaan ku haystaa asxaabta hal xabo basal oo weyn waxaan ku haystaa toon aan soo shiiday waxaan ku haystaa maraq digaag waxaan ku haystaa xawaaji isku dardara xawaajiga digaaga loogu talagalay cusbo yar sinjabiil ayaan ku haystaa intaas oo dhan ayaan ku darsanayna asxaabtaya waxaan sameysanaynaa gab ayaan ku siinaynaa waa kuwada darinaa si digaaga uu dacam noogu yeesho uu gudaha inta u galo mucaarad usa u nuugo ayaan sameysanaynaa halka waxaan ku haysanaa waa tamaad ama yaanyo hadba sida u taqaanid nooca ku jirta ee shiidan weeyaan 3 qaando ilaa 4 qaando ayaad ku darsanaysaa saliid ayaan ku darsanay koobka nuskiis oo la sii kala baray adiga nus koob wax ka sii yar ayaan ku darsanaynaa waa isdhex gelinaynaa hadii aad waqti haysid talaagad ayaad gashan kartaa si uu gudaha uga sii galo aniga maadaama aanan waqti haynin oo aan degdeg alaabtan ku sameeyay kala tuur uu ahaa wuxuu dhanba saacad iguma qaadan ayaan waxaan sameynayaa hore ayaan ofinka gashanaynaa asxaabta waan isla dhex gelinay maasha allah tabaarakallah dacam cajiib ah ayuu yeelanayaa oo aan inaba aan caadi ahayn digaagaas ofinka saxan yar ayaan soo qaatay waxaan saartay bacdan ayaan saartay digaageyni ayaan gab ku siisanaynaa maasha allah wuxuu saas iskugu dhadhareerayaa hadhowtii mana qalalayo dheecaan buu xataa dhalaya dheecaankiisa xataa hadaa baris karsanayso waa ku cuni kartaa maasha allah digaaga qalalan kaama noqonayo waa kala bixbixinaynaa si xabad walba meesheeda u tagto ayaan kala bixbixinaynaa si aan ofinka aan u gashano digaageena u gashano soo dhawaada ayaan ilayaa mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta kusoo dhawaada janaalkiina kusoo dhawaada rumi waxaan rajaynayaa inaan isfahmi doono insha allah bidna ofinka ayaan gashanaynaa waa ka imaanaynaa halka waxaan ku haysanaa waa bardho adiga bardhada nooci aad doonta ayaad isticmaali kartaa nooca guduudan iyo noocan labada waa isticmaali kartaa ani waxaan isticmaalayaa waa noocan ayaan maanta isticmaalayaa waan soo dhaqay maadaama qolofta aan ku isticmaalayo si fiican usoo dhaq hadii aad haysatid alaabta bardhada loogu talagalo oo jag lagu siinayo oo sawiraysana way ka fiican tahay ani ma haysto mididaana haystaa dhagdhag si sawir yar uu iigu sameeyo adiga ma arki kartaan kaamarada iftiinkeeda nalka kaamarada ma arki kartaan laakiin wuxuu u sameynayaa girgir xoogaa si girgir u sameynaa laakiin nooca kale ee loogu talagalay dhag lagu siinayo ayaa oo loogu talagalo bardhada iyo in lagu jarto halkan waxaan ku haystaa asxaabta bisbaaska xoogaa kulul kabsarta qallan iyo xawaaji iyo cusba ayaan ku haystaa baradhadii saxanka ofinka ayaan kusoo shubanay baradhadan waxay kaa caawinaysaa inaad horta saliid badan aada cab cunin in ilmahaaga cunto caafimaad leh ku cunaan adiga nafsadaada cunto caafimaad leh aad cuntid ayay kaa caawin intaad baradhada saliid ku shiili lahayd saliidii saliid ka yar ayaad ku samaysanaysaa ofinkana waa ku samaysanaysaa macaanna way noqonaysaa kaale araga yacni wayna bislaanaysaa halka waxaan ku haystaa waa zayd saytuun weeyaan zayd saytuun adiga ilaa iyo 4 qaando ayaan ku daray oo zaliid saytuun ah ayaan ku daray waxaan ku daray haddana waa kabsarta caadiga kabsaradeena caadiga ahayd iyo buqduunis aan isku daray oo aan friiserka kasoo baxsaday friiserka ayaan ku keydsadaa ayaan ku daray asxaabta waan isdhex gelinayaa saa ujeedaanba si saliidii iyo wixii iyo cusbadii iyo xawaajigii iyo bisbaaska yaraa aan ku daro uu isku dhex galo wuxuu noqonayaa wax yar oo yacni maasha allah macaan haddana oo caafimaad ah ayuu noqonayaa ofinka ayaan asxaabta gashanaynaa bardhadana ofinka saasay u baxday waxaan samaysanaynaa salar yar oo cajiib ah oo qurux badan oo martida kuu timaadana indhaha dhac waxaan samka hor dhigtidba yaa wax kale ma fiirinayaan ku dhaha waxay fiirinayaan leh salarka maasha allah tabaarakallah salarka noocaan u egeeba ujeedaan anigo aada un jeclaa kalarkiisa ayaan jeclahay subxaanallah halka waxaan ku haystaa waa qajaar ama khayaar oo aan sidaa usoo googoostay salarkii aan soo googoostay waxaan kaloo waxa ku haystaa waxa weeyaan bariis yaanyo aan si yaryar usoo jarjaray iyo dabacase ama karooto aan soo xoqay halkaana waa bariis aan soo kariyay digir iyo waxaan kusoo dhex kariyay waa soo dalacay bariis sida loo dalacona usoo dalacay galey iyo digir iyo waxbaan laakiin kusoo dhex daray aan kusoo dhex qasay qudaarta mar walba la isticmaalo friiserka ku jirta cagaarka ah
ayaan ku dhex kariyay markaan karinayay. Bariiska waxaan rabnaa inaan saarka ka sameysano asxaabta. Waa inii soo koobaya cajalada, waayo way dheeraanaysaa, inikuna waad ku caajisaysaan. Abaysimir naftarkeeda waa ku dhibtoonaysaa. Marka maasha allah waa inii soo gaabiyey, waa dadaalay, waa dadaalay, waa soo gaabiyey. Asxaabta waxaan ku haystaa liin dhanaan iyo isbaasis oo loogu talagalay salarada, loogu talagalay ayaan ku haystaa. Liin dhanaanta ayaan ku dhiijinayaa. Halka waxaan ku haystaa waa miyones, saddex qaando oo miyones ah ayaan ku darayaa bariiskaas. Aa ujeedaan, maasha allah wuxuu noqonayaa dacam cajiib ah, wuu noqonayaa maasha allah salarka. Marka sidaa kale bariiska loogu darsada caadi maahan. Saliid saytuunka ayaan haddana ku darsanaynaa, saddex qaando oo saliid saytuun iyo saddex qaando oo miyones ayaan ku darsanay. Haddana isbaasiskii loogu talagalay salarka ayaan ku darsanaynaa. Dhanaa dhanaa yar ayuu leeyahay oo salarka wuxuu ka dhigayaa madaaqiisa, wuxuu yahay wax yaroo afkaagu u bogayo kale ayuu siinayaa. Maasha allah tabaarakallah, in yaroo qayaa kajaar ayaan ku kalarka baan ka rabaa, iyo in yaroo oo ah karoota ah oon soo xaq ayaan ku daray, si kalarka markaa dhowti aan miiska saarano uu noogu yeesho kalaro, uu noogu yeesho. Maasha allah baaquli wax adiga godan, shay godan ayaad soo qaadanaysaa, waad ku shubaysaa, waad dhijinaysaa. Marka hoos baad u riixaysaa, waad dhijinaysaa. Sa hadda anigu aan yeelayo kale, qaandada ayaa saa ugu dhijinaysaa. Shay yar oo kooban, hadduu kaa weynaada dhot waxaa laga inuu bariiska kala daadaato, inuu bariiska naga daata marabno. Saxan aan soo qaadana asxaabta, saxanka aan ku sharxan lahayn, waa ujeedaa gab aan ku siinay, saasaan u baahanaa marka inuu saa noogu dhigo. Maasha allah dhaxdaa marka dhiganay asxaabta, kaamarada ayaa aad ugu soo dhaweeyey. Dhaxda ayaan dhigay bariiskii, waxaan sameynayaa salarka ayaan ka bilaabayaa, waan ku wareejinayaa asxaabta, saan ugu wareejinaya waa ku sharaxayaa. Marka hore salarka ayaan ku sharaxayaa, adiga sidii aad jeceshahay aad u samaysan kartaa. Haddaad rabtid, haddaad haysatid bariiska wax yaroo sida bishii oo kale ah, waa ku cabiran kartaa. Xidig haddaad haysato ku cabiran kartaa, sida rabadaanado kale ayuu ku fiican yahay. Anilaka dhexdaas ayaa hadii cajibisay. Waxaan ku wareejiyey salarka ayaan geesihii ku wareejiyey, haddana waxaan ku wareejinayaa karootadii aan soo xoqay ayaan salarka dhinaciisii haddana saa ugu qabanayaa. Saf ayaa haddana soo gelinayaa, waa ujeedaan asxaabta, maasha allah. Saf ayaan soo gelinayaa, saas aan kusoo wadaayaa. Haddana qajaarka ayaan, haddii qajaarka iyo salarka is xijisid, labadii kalar way is shabahayaan. Laakiin salarkii iyo karootadii ayaan is xijiyey, qajaarka ayaan xijinayaa, yaanyadana u dambeysiinayaa, si saddex kalar oo kala duwan uu noogu noqdo. Ka badan ayaa samaysan kartaa. Digirta meeska la dhahada haysto waa ku darsan kartaa, avocado ayaa ku darsan kartaa, basal ayaa ku darsan kartaa, adiga wixii ay jeceshahay ayaa ku darsan kartaa oo ah salad ah. Ani laakiin intaan ayaan isticmaalayaa. Saddexdan kalar, afar kalar buu ii noqday, enaf waa iigu filnayaa. Marka maasha allah tabaarakallah, saxankii saas uu asxaabta noogu soo baxay, waa ujeedaan salarkeenasu noogu soo baxay. Miiskan tegaynaa, waa sharxanaynaa, kaalay nala arka oo nala fiiriya. Ode soo dhawaada asxaabta, ku soo dhawaada. Maasha allah tabaarakallah, baasta lasaanyadii ayaan saa usoo kariyay. Waxaa arkaysa waa baasta lasaanyadii, digaageyni waa kana. Maasha allah saasoo noogu soo baxay, bisbaas saddex nooc oo bisbaas oo kala duwan. Salarkeeni waa kan, isagana uu iskeenay. Halkan waxaan ku haysanaa waa ceesh aan ka sameeyey, aan maasha allah u sameeyey lemoniyadii, sukhaarkii aan ku cuni lahayn, baradhadii caafimaadka lahayd waa tan. Maasha allah tabaarakallah, cuntadeenii oo noo diyaarsan way noo soo wada baxday. Waa ujeedaan asxaabta, wax naga maqan male. Kastarkii ayaa noo yaala oo lemoniyadii ah, in yaroo fala ah strawberry ayaan dusha uga soo shubay. Salarkeenii noocyada kala duwan ahaana waa kan, waa noo diyaar isaguna. Maasha allah tabaarakallah, sharaabkeeni meesha kama maqna. Dee waa ujeedaan bariiska inta dhexda ayuu dhag u fadhiyaa. Maasha allah tabaarakallah, asxaabta abaysimir waxaan leeyahay, qadada maanta ininka inigu talagalay, ila qadeeya soo fariista. Dee waa inikaasaa, ha ismartiyeenina walaashiinahay. Soo dhawaada, subscribe-ka ii saara. Maasha allah, waxaan rajeynayaa 10,000 oo subscribe ii ka badanba inaan xaggiin iniga helaayo, maasha allah. Halka waxaan ku haystaa waxa waaye, waa ujeedaan waa baastadii, baasta lasaanyadii ayaan saa usoo habeeyey. Insha allah jinaalku waa soo gelin doonaa qaabkan u sameeyey, waa arki doontaan sida quruxda badan ayaa noogu soo baxday. Keeg ayaa la moodayaa, ujeedaanba caadi maaha, wax laga qaban kara malaha. Halkan waxa noogu jira waa sukhaarkii aan ku cuni lahayn, ceeshka aan ku cuni lahayn. Sukhaarkan hilib lo'aad ayaan kasoo sameeyey, isagana kuma jiro
ما صو دومين هدي وحنا الضوء وأكتهين وإسكاء ما شاء الله دقيقي واكن دلال يقروح ذو جيدان مداقي ساكدرن يدعم كيسة بسباس كان وهرية وحوية ما بسباس كين شدني جها كان كحي جنا وبسباس سواح أديك نيانية أنك بدي كلنا وحوية يو خارت يو دون يو تون يو كبسر يو حتى أنسكو دردري عيش كان وحنا كسميه إن ألعاب عجيبة كسميه أو أه إن بعر أيان كسميه ما شاء الله تبارك الله وحا إن الله يهي سودو دوادا قعما فرن كسودو دوادا نيات سافي كسودو دوادا حالك بيه يانو يالا شرابك يانو يالا انتا كبضان دالا ما عوني كرام مالاين يا بر لدي نساسي كسو بحدي وجيدان سيدا قروح دو بضان يكسو بحدي وعجيب كأه دي ما شاء الله تبارك الله وحير وإندها الديق آي دي لغن الدرق آي ايان سري وصمي ولالها مفهنتين إلا وإنيسو نيسنا يا وحي إلا ميتاينا إلا عونيسان وكالي ما شاء الله تبارك الله أبا ياسميرو وحن كاقة تقايا بالتوفيق وحن كاقة تقايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أذي أصحاب هذا مدحا إسارنتين سودة دوادة إن الله يهي حتى شرابك وان ليشو وجيدان ما شاء الله تبارك الله وولاشين روميو إن الله انتان فيديو وان فيديو لما إذا أنكو كل بدونه وحن إني تقايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله. Thank you.